daawad yaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar oo gombeel ku furo. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gudaha dalka Kenya u galay isla markaasina aad u xasuuqay gawaari ay lahayd jaamacad ku taalla xeebaha dalkaas, isla markaasina ay ku dileen haween laba haweeney halka dad kalena ay ku dhaawaceen. Hase yeeshee shabaabkii halkaas weeraray ayaa gudaha u soo baxsaday kaymaha, isla markaasina booliiska Kenya ayaa ku raad joogo. Hase yeeshee wararka ugu dambeeya ee soo baxaya shabaab oo tilmaamtay inay aad u xasuuqeen gudaha dalkaasi Kenyana kuna xasuuqeen dad u shaqeynaya jaamacadda kana tirsan dowladda sida ay sheegeen iyo booliis ayay ku dileen. Dhinaca kale, Filla Soomaaliya oo soo faafisay oo faahfaahin ka bixisa kulanka maanta dhexmaraya Sheikh Shariif Sheikh Axmed Xasan Sheikh Maxamuud Farmaajo Fahdi Yaasiin jilbaha dhulka la isku dhigaya. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo amar degdeg ah soo saaray kadib markii shacab meel muddo 30 sano deganaayeen dhahay ka guura. Dhinaca haddaan ku hareerno qodobkeen ugu horreeya, Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyay ka fuliyo gudaha dalka Kenya, hase yeeshee faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada ururka ka tirsan Al-Shabaab ay ku fuliyeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka ku yaala xeebta dalkaasi, isla markaasina xasuuq ba'an geystay. Weerarka oo dabagal ahaa ayaa waxaa lagu dilay laba haweeney ah oo ka mid ahaa shaqaalaha jaamacadda Ukunda ee magaalada Mombasa gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, isla markaasina cabsi xooggan ay soo wajahday dadka deegaanka degan maadaama ay shabaabka halkaasi inta badan wadooyinka dabagal ay u galaan. Weerarkan ayaa la sheegayaa in xilliga uu dhacay weerarka ay dadkaasi la socdeen gaari ay leedahay jaamacadda oo ay saarnaayeen shaqaale arday iyo ciidamo booliis ah oo ilaalo ka ahayd gaariga, balse ay la kulmeen weeraro gaadmo ah oo lagu qaaday, isla markaasina dhabbaha loo galay ay ka warheleen rasaas madaxa kaga socota, isla markaasina waxay difaaci karaan ay difaacaan. Hase yeeshee shabaabka oo guulo waaweyn halkaasi ka sheegtay iyo dhanka booliiska Kenya oo sheegay in laba haweeney ay ku dhimatay halkaasi, hase yeeshee shabaabka ayaa soo sheegay inay halkaasi ku xasuuqeen askartii iyo ciidamo iyo haweeneyadaas la sheegay. Taliyaha booliiska gobolka xeebta oo ka hadlay dhacdadani ayaa sheegay inay ku raad joogaan dableydii ka dambeysay weerarkaasi oo goobta isaga baxsaday, hase yeeshee ay ku raad joogaan maadaama ay dadkii xasuuqeen isla markaasina goobta isaga baxsadeen. Sidoo kale, taliyaha ayaa sheegay in ragga weerarka fuliyey ay ku dhuumalaysanayaan dhulka kaymaha ah, balse ay ka daba tegi doonaan hadday soo arkaan ay mid mid u soo toogan doonaan, waa sida uu hadalka u sheegay. Ilaa iminka lama ogo wax war ah oo kasoo baxay dhinaca kale saraakiisha sarsare ee dowladda Kenya. Ammaanka gobolka waqooyi bari ayaa mid halis ah oo maalmihii u dambeysay cabsi xooggan ay ka jirtay, waxaana wadooyinka gobolkaasi weeraro ka fuliya ururka Al-Shabaab inta badan beegsadana gawaarida isaga kala goosha deegaanada dhaca xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay meeshaas kaymahaasi ay inta badan shabaab kusoo dhuuntaan ay maaro u waayaan inay ka bixiyaan dowladda Kenya. Muddooyinkii u dambeysay weerarka Al-Shabaab ee gobolka ayaa ahaa kuwo xooggan, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa ciidanka Kenya ee ka howlgala halkaasi, maadaama inta badan ay beegsadaan ciidamada gawaaridooga wixii saaran ay horay ay u dilaan. Hase yeeshee gawaarida shacabka ah oo caadi u maray inta badan kuma qaldamaan ururka Al-Shabaab sida warbixintu lagu sheegay, inta badan waxa ay beegsadaan gawaarida ama ay la socdaan ciidamada Kenya. Wixii waraa kasoo baxo dib ayaad ka daawan doontaan daawadayaal calansida subscribe saar oo gombeel ku furo. Dhinaca kale, Filla Soomaaliya oo shaacisay ajendaha shirka Farmaajo iyo madaxdii hore, isla markaasina jilbaha dhulka la isku dhigi doono ajendahana lasoo shaaciyey, hase yeeshee ajendaha waxaa goor horesi oo saacad ka horeysa beenisay ama beeniyey xisbiga madasha qarasan. Hase yeeshee agaasimaha madaxtooyada ayaa waxa uu leeyahay sidatan, agaasimaha xarunta madaxtooyada qaranka ayaa goor dhow shaaciyey ajendaha shirka madaxda Soomaalida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud. Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in ajendaha ugu muhiimsan ee shirka maanta ay tahay doorashada soo socota iyo 2020-ka, hase yeeshee la doonaya in cod hal qof iyo hal cod uu noqdo, hase yeeshee madasha ma ogolaan doonaan ayay taasi jirtaa. Agaasimaha ayaa tilmaamay in shirka looga arrinsan doono sidii xukuumadda iyo madasha xisbiyada qaran ay uga wada shaqayn lahaayeen hanaan doorasho oo hufan, isla markaana ah qof cod iyo qof hal qof iyo hal cod si ay dadweynuhu u doortaan madaxweynaha soo socda 4 sano soo socda, isla markaasina lagu wada qanco.
kulanka maanta ayaa yeelanayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo iyo madaxweynayaashii hore mudane sheekh shariif sheekh axmed iyo mudane xasan sheekh maxamuud ajendaha ugu muhiimsan waa arrimaha doorashooyinka 2020 iyo 2021 iyo sidii ay xukuumadda ugala shaqayn lahaayeen in hanaan doorasho oo hufan qofii cod ah ay dalka ka dhacdo awoodaha dib loogu celiyo shacabka soomaaliyeed si ay u doortaan madax iyo xildhibaano iyagoo si toos ah wakiilka ugu ah ayuu yiri Cabdinuur Maxamed Axmed. Shirkan oo horey loo sii shaaciyay kadib dalab ka yimid dowladda federaalka ayaa furmi doona saacadaha soo socda waxaana mid xasaasi ah isha lagu wadahayo oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Sidoo kale waxaa muddada u socda shirka lagu soo qaadi doonaa arrimo ku aadan xiisadda u dhexaysa dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee dalka si xal loogu gaaro khilaafkaasi. Lama saadaalin karo natiijada iyo sida ay wax noqon doonaan, balse wuxuu kulankani ku soo aadayaa iyadoo haatan xaalad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho isla markaasina aad ay u dhowrayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho iyo siyaasiyiinta ku nool qurbaha inta badan. Hase yeeshee waxaa la leeyahay in ku qanci doonaan maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay in doorashada shacabka ay doortaan madaxweyne. Hase yeeshee inta badan mucaaradka ayaa waxa ay leeyihiin doorasho ma dhici karto maxaa yeelay maba loo marin hanaankeedii oo waddadeedii looma marin mana la sii diyaarin. Goor hore dhowr beri oo hore markay hadashay Faadumo Yare u qaabilsan doorashooyinka ayaa waxay sheegtay inta badan xarumihii maamulada goboleedyada waan ka soo diiwaangelinay oo shacabka waa coday kana waa diyaarsan yihiin wax yar ayaana inoo dhiman ayay sheegtay. Hase yeeshee farmaajo oo ku hamweyn 98% in cod ay shacabka dhiibtaan codka maadaama uu isleeyahay adiga unbay shacabka ku jecel yihiin ay ku dooranayaan. Hase yeeshee waa laga yaabaa inay ka biibdiidaan xisbiga madasha qaran. Wixii wara kasoo kordhaa dib ayaan isha kaga haynayna daawadayaal. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho amar degdeg ah soo saaray, isla markaasina amarkaas ay ka naxeen 100,000 oo qoys. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Finish ayaa soo saaray amar degdeg ah kadib kormeer oo ku tagay garoonka kubadda cagta ee naadiga Muqdisho City Club ee dowladda hoose ay leedahay. Umar Finish ayaa amray in inta ka dhiman bisha November loogu guuro dhulka Minashibiyada ay lahayd, isagoo ka dalbaday shacabka deggan ilaa iyo 1 bisha soo socoto ay uga baxaan dhulkaasi oo u yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, isla markaasina si degdeg ah loo faarujiyo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay guddoomiyuhu inuu uga mahadcelinayo dadkaasi muddadii ay hayeen dhulkaasi, haatana ay u soo baahday dowladda hoose maadaama ay muddo badan ku intifaacayeen. Hase yeeshee maanta ay dowlad u baahan tahay dowladda hoose. Meelo dad dhisan ayaa jirta oo naloo sheegay oo ah garoonka basketballka iyo baarkii Minashibiyada waxaa u qabanaynaa dadka degan inay nagu soo wareejiyaan ilaa iyo 1 bisha soo socota December. Waxaana rajaynaynaa mar haddii milkiliyadda nala sheeganayn inuu nagu daahin, ayuu yiri Cumar Finish. Waa u mahad celinaynaa nagama haysan, waa noo hayeen, ayuu yiri guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Finish oo waraaqadiisa kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha. Amarkan oo ah mid degdeg ah oo shalay uun soo baxay ayaa waxaa cabasho ka muujiyay dadka degan qaybo ka mid ah dhulka ay leedahay kooxda Minashibiyada, kuwaas oo sheegay in aysan ku filnayn waqtiga haatan muddada loo qabtay, iyadoona horey aan loo soo wargelin ka hor booqashadii guddoomiye Cumar Finish, ayay dhaheen dadka halkaasi degan. Dhululka danta guud ee ku yaala Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe u ceshanayeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, inay dib ugu howlgalaan. Hase yeeshee shacabka halkaasi degan ayaa waxa ay leeyihiin naguma filno xilliga uu noo qabto oo ka dhiman 10 cisho oo keliya. Hase yeeshee taasina macquul ma aha. Cumar Finish oo sheegay in 10 cisho gudaheed ay ugu baxaan 1 December dhammaan la faarujiyay, ayaana ogeyn waxa ay shacabka Soomaaliyeed halkaasi degan ay yeeli doonaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saaro gambeelka furo oo daa wararkii ugu dambeeyey ishana aan ku hayno. Wararkii ugu dambeeyey kulanka iminka loo gagal xaaraya ayaa la sheegayaa in halkaasi aan muuqaal laga duubi karin, maadaama horey ay u codsadeen xisbiga madasha qaran in halkaasi sawir uun lala galin ee meeshaasi tahay wax cad in laga soo saaro, maadaama hadda laysku tafaxiidanayo sidii loo kulmi lahaa. Hase yeeshee isha ayaan ku haynaynaa, adinkana isha ku haya, subscribe-ka haydii saarnaado oo gambeelka haydii furnaado si aan wararkayna xigo usoo gelinno oo si toos notification-ka idii soo dhaco.